way mahadsan tahay waxa weeye waan soo gabagabaynaynaa waa waqti dambe waxaan ku soo gabagabaynaynaa hadalkii iyo khudbadii aanu caawa ahay gogol dhiga aan suganay waxa halkan inala fadhiya oo sharaf weyn inaga mudan ugaaskii Gadabuursi ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas Doodi oo maanta aynu nasiib u yeelanay inuu Ottawa inala joogo shirkana qaban qaabiyay oo isagu taqaana madax ka ahaa in isku yimaado isaguna raba caawa inuu halkan ku xidho waanadiisii iyo wuxuu farayay reer Awdal iyo hadalkan uu tabiyo Somaliland guud ahaan kusoo dhawow ugaas ورحمة الله وبركاته. runtii aad iyo aad baad mahadsantiin kasoo qaybgalka halkan kasoo qayb gasheen arrimaha imika aan ka hadlaynaa waa deegaanada Luhaya bariga oo lagu soo duulay ilaa saaka waxaa naloo sheegay in ciidamo lagu soo daldalayo meeshaas waxa weeyaan waa taariikh xumo ciddii wadaalo ay aad iyo aad u qaldan tahay waxa weeyaan dhulku maanta lama qaybinayo dhulka dad baa deganaa waxa weeyaan dhulka dadkaa deganaa in maanta laga saaro oo khariidada loo samaysto ma ogoli dhammaanteen waxaan ogolahay maaha waa dadkan dad dhulka ilaahay baa dadkan dhigay nin walbana meeshii ilaahay dhigay Somaliland waxa weeye la isku tagay baa lahaa 1993 ayaa shirkii lagu qabtay Boorama ayaa lagu heshiiyay in beelaha isku yimiday in halka nabad qoriga la iska dhigo oo nabad geliyo la samaysto ayaa heshiisku ahaa taas baa inaga dhaxaysay heshiiska nabadda inaga dhaxaysay heshiiskii markaa waxaa ka yimiday in dulmi halkii ka soo baxo oo dhulkii baa laynagala wareego inagoo nool in dhulkii laynagala wareego ayaa maanta soo baxday taasina waxaan aqbalayna maaha waa mid dhammaanteen bayna wada saamaysa qofkii damiir leh dhulkaaga gurigaaga oo kale markaa loonloodhka oo kale weeye inaad la timaadid meel lagu ballamo lagu wada hadlo in markaa la iskugu yimaadaa fiican sidaasuu sharcigu yahay dhulku warqadaheedii waan haynaa dowladdii Ingiriiska way joogtaa ee dhulkan kala xadiisay markii gumaysigu joogay waa la wada hayaa meel ha lagu ballamo ama idaacadda ba soo mariyaan haad burhaan wixii aad haysaan soo dhiga wixii aan haynana waanu keenaynaa ayaan leeyahay nabadgelyada ayaa dadka deeqda nabadgelya la soo ahaa 25 sanadood ee soo dhaafay nabadgelyu dhulku ahaa nabadda un baa la hayay wax kale oo dhaqaale ah kumaynu qabin buurihiisii modi waa waxa ka socda waan ognahay waxa dhaqaale lagala baxayo waan ognahay wax dib loogu soo celiyaa ma jiraan oo ama jidada ama dhulkii la mariyo runtii waxyaabaha ay sii damqay markaan Boorama joogay waxay ahayd guryaha in albaabada laga goosto qof waxa la ii sheegay reeraha jaarku ay caawinayeen oo ardayda iskuulka u tagta inay ka bixinayeen raashinka iyo caruurta iskuulka fiida inay ka bixinayeen baa la ii sheegay dabeedna gurigii saboolkii albaabkii laga goostay dacwadii markii la soo gaarsiiyay ayaa markaa aan u yeedhay qoladii dawladda hoose war maxaad sidan dadkan aan waxba haysan saa ugu galaysiin baan waxay yiraahdeen annaga dawladda xagga Hargeysa laga soo amray amar bana la soo siiyay amarkii baan fulinaynaa annagu shaqaalun baan nahay biidha timiyaydan u raxmayn baan dadkiina oo aan waxba haysanin albaabada intaad ka goosataan dabeedna albaabkii dib dawladdii hoose u iibinayso waxyaabaha runtii aad ii damqay bay kamid ahayd marka cadaalad darra halka ka jirta cadaalad darradaasina waa mid imika timiday ilaa dhulkiiba soo gaadhay marka waxaan leeyahay dadkeenu ha fujignaadaan ha soo jeedaan dad baa jidadkan u dhaxeeya Gabiley
ilaa u dhaxeeya ilaa dila halkaas dad lagu gowracay lagu googooyay cadaalad darro ka dhacday waan la soconaa taariikh wax laga qabtay ma jirin inta waa laga hadlaa waxba naga maqan saami qaybsi baa naga maqan waxba la sheegaya waxa weeye dad muslimiin hadii la yahay oo meeshii Ilaahay ina dhigay nabadgelyo baa inaga ina deeqday wax kale oo ina deeqay ma jirin laakiin nabadii maanta duca la inooga bartay ducadii waan iska joojinaynaa marka runtii waxaan qabaa halka haday xabadi ka dhacdo dhamaanteen waa inaynu marka go'aan gaadhno go'aankeen waa inuu cadaadaa waa inaan dib uga soo noqon aabayaasheen baa dhulkan ina soo gaadhsiiyay tamar ay lahaayeenba ama fardo ama iyagoo lugba inagu soo cid walba ay markaysa dhulkaasi u soo dhinteen oo soo halgameen khayraad baa ku jira dhulkeena waxa weeye anigu anigii 4 injineer ka xeeyay waanigi geeyay Boorama kadib waxaan idhi odayadii soldaadintii markaan u geeyay gacanta ka saaray waxaan idhi waa kan igala wareega raggan oo dhulka invisibility soo sameeyaan haday dekada iyaga dhisaya wixii aad u baahantiin ba iyaga inay qabanayaan dabadeed waxa la yidhi halka haday RRU ba Hargeysa laga soo diray halkii baa liigu horjoogsaday anigu markaan waxaan ka baqay in khilaaf halkii ka bilaawdo oo dadkeenii ay halka dagaal ku dhaxmaro ciidanka la sameeyay waa ciidan beeleed oo la qarameeyay weeyaan marka waxaan leeyahay tii marka arintii sida ahayd Hargeysa geey baa la yidhi Hargeysa hadaan geeyo anu dadkayga maanu keenay oo inay ardaydaasi badaha ku gurmaysa dhaqaale ka helaan oo reerooga ku masruufaan ayaanu keenay baan ragana waxaan ku heshiinay ninkiiba inuu rag lacag laba ahaayeen ninkiiba ugu yaraan 10 milyan ayuu ofargarinayay inuu dhulkeena dekada inoo dhisaan jidadka sameeyaan waxa soo dhanban yaan wadnay dabeetana raggii markaan ka geeyay waa la soo celiyay waxa la yidhi ilaa Hargeysa geysaan mooyaane hoos ma dhaadhacaysa runtii nasiib darro markaan arkay dadkeeni dhexdeeniiba inay shacabkeeniiba isku khilaaf keeneen ayaan iska celiyay oo dushaydii la isku qabsaday ayaan darrada dadkeena haysato weeyaan inaan inagu qacmaha isqabsano meel walba arinta dhibta ka taagan aan u gurmano weeyaan oo wax wada qabsano marka dhibaatada in aan doonayo in dadkeenu fahmaan waxa weeye dhulkan inaan dayacnay ayaa muuqata oo ka soo wada nimid marka waxaan leeyahay qoladan imika jaarka nahay oo duulimaadka sameynaysa waa tabta ay noo soo wadeen iyo ilaa halkan Boorama la inagu soo ururinaya cadaalad darro jirta cadaalad darradaasi hadii ay wax laga qaban waayo maanta weligeen dhulkeen waynu ka baxaynaa marka waxaan leeyahay dadkeenu dhammaan aan qacmaha isqabsano aan u soo wada jeesano dulmiga dadkeena masaakiinta oo shalay abaartu haysay oo xataa halkii milyan ee Soomaaliya laga soo diray aan la soo gaarsiin ba dhibaatadaas dadkii ku dhacdo haddana maanta ciidamo la dul dhigay waxaan leenahay laga joojiyo oo dul qaadan mayno meel kastoo inala gaadho human right-ka adduunyada waynu gaarsiinaynaa dhibaatada la inagu wado inaguna nabadun baan wadnay intaas oo dhan laakiin maanta laga bilaabo wixii xaqeena ina raadsano meel kastoo ina gelisaba ina xaqeena raadsano dhulkeenana halkuu Ilaahayna dhigay ayaan oolaynaa meel kale oo soconaynaa ma jirto intaasaan inagu gubaabinayaa aad iyo aad baan salaamayaa oo idin dhegeysateen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Thank you.